iyadoo maalmihii u dambeeyay qofol weyn ku wada rogteen mulkiilayaasha shirkadaha kaalmaha shidaalka ayaa waxaa shidaalkaasi ay shacabku sheegayeen in loo dhoofiyo dalka dibaddiisa. Si taasi loo xaqiijiyo, xukuumadda deegaanka ayaa mulkiilayaasha kaalmaha shidaalka amar buuxa ku siisay in adeegoodii ay si degdeg ah u bixiyaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa shir guddoomiyey kulankan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin heer deegaan ah iyo mulkiilayaasha kaalmaha shidaalka ee deegaanka uu baryuhu u dambeeyey. Ay cabasho baahsani ka jirtay hannaanka ay gaadiidleydu u helaan noocyada shidaalka baasiinku haba ugu darnaaday, waxaana la isla xaqiijiyay in shidaalkii loogu talagalay magaalada Jigjiga ay ganacsatadu u dhoofinaysay dalka dibaddiisa si ay uga helaan lacagta qalaad, taasi oo sababaysay shidaal la'aanta baahsan ee ka jirta magaalada. Waxay dowladdu hoosta ka xariiqday in tallaabo laga qaadayo cid kasta oo ku lug yeelata dhoofinta shidaalka, waxaana amar buuxa lagu siiyey hay-adaha amniga in shaqsiga lagu helo, sharci darradaasi laga qaado tallaabo ku habboon, islamarka kaasina lagala noqdo guud ahaan sharciyada ganacsiga, maadaama hadda aysan jirin kaalin bixinaysa adeega shidaalka ayna jirin kaalmo weli shidaalka ayaa haba yaraadaane. Ayaa waxa ay dowladdu amar buuxa ku bixisay haddana in la furo kaalmahaasi adeegoodiina dib loogu soo celiyo sidii horey caadiga ahayd. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga ZBA, magaalada Jigjiga. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.